مسؤولين حزبك كلمية كسوق المقالة ما دحدو قبل كسناق عرقابو أيا ما تقلب سبورتيس يبوقت آخر سكوري شيء جماعة قبل كسناق يبهد وصار تدلي رضا يعيارها قبل كسناق وحنا قلب كان سيكارا وقسم تن أو كده غي محمد عبد الكريم مارشال أو كم إذا مشرحين تحزبك كلمية دورشة قلها وكيلة قبل كمرودي شيء وحنا مناسبة أن الله قب تحول كشركة حرط مامرك قبل كسناق مقالة عرقابو كسوق غيب قلي وزير حجين كوصار تقاشان دقة محمود ورسما جامع قدوميها قبل كسناك أحمد عبد الجامع فلاي قدوميها حقيقة لابادة حسبك كلمية أحمد عبد الدارة حقيقة قودة حسبك كلمية حسن سعيد أفايانك حسبك كلمية حسن محمد كافادي حلبان هاند حاشي أو كمدا حلبان هذا حسبك كلمية قولها دقان كي عاسمد هرقيسة حقيقة بابلك حسبك كلمية عبد الكريم حنف قدوميها حسبك كلمية قبل كسناك محمد عوض فارح يمامك جامعة سناك يونيفرسيتي iyo liba masuuliyiinta wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Sanaag waxana hadaladii ay masuuliyiintaasi ka jeediyeen munaasabadda wareejintan qalabkan kamid aha aad iyo aad bay runtii aan u soo dhaweeyayna hoggaanka xisbiga kulmiye ee halkan maanta noogu keenay agabkan ciyaaraha sida koobka maxaa ku jiraay dirayska dhameystiran ee buugaagta fara badan iyo wixii kale la mid ah ee maanta noogu keenay gobolka Sanaag caasimadiisa Ciirigaabo aad iyo aad baan runtii u soo dhaweeyaynaa xisbiga kulmiye wuxuu saacad walba jecel yahay ama ahmiyadda saara kor u qaadista dhalinyarada rajadooda iyo socodinta sportiska kulmiye mar walba wuxuu garab taagan yahay in daayarta reer Soomaaliland ay noqoto dhalinyaro dhalinyarooyinka wadamada caalamka la mid ah xil weyn iyo xurmo weyn ayaa xisbiga kulmiye u haya dhalinyarada reer Soomaaliland waxaana ka marqaati oo ka turjumaysa tan maanta qalab kale agab kale ay halka ku wareejinayno gobolada Soomaaliland oo dhan sidaas oo kale ay ugu soo wareejiyay kulmiyaha wuxuu taagayay mar walba waxa weeyaan horumarinta iyo midnimada dhalinyarada Soomaaliland mid ahayna jaabada salaag aan ku wareejinno bugaag kulgu oo isugu jira bugaagta la tarjumka bugaag taariikhiga waxa kale oo aan ku wareejinaynaa qaab sporti oo lagu talagalay kooxihii kaadnaha koowaad iyo labaad ka galay laba arrimood oo waaweyn oo gobolka Sanaag maqaali ku ah waa mare dhalinyarada iyo sportska gobolka Sanaag oo ka taageeray qalabkii iyo abaalmarintii jaaisadii bisha barakeysan ee Ramadaan ruuxaantii waxa weeye waa taageero weyn oo qaali ah weeye anigu aad baan ugu farxay horta buugaagtaas oo ah dhaqankii kaydinaysa afkii kaydinaysa oo ah inaan anaguna ku dayanno waa dhalinyarada ay marka fadhida oo aragta waxaan soo dhawaa waxa weeye dad reer Soomaaliland ah qoray dhalinyaro reer Soomaaliland ah qortay niman dhalinyaro ah baatiin waa kubadaas inay ciyaartaan inay sport sameeyaan inay wax barataan Abdulqadir Kabaweyne Somali Channel Ciirigaabo